kulanta waxaanu wanaagsan daawadayaal idinkiinba meel kasto aad dunida ka joogtaan kula soo dhawaada warbixino iyo wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya qodobada aynu idahaynana waxa ugu waaweyn macluumaad xasaasi ah oo laga helay saraakiil iyo askarta ugu badnaa oo laga ruqsay hay'adda NISA iyo taliye sanbalowshe oo talaabo culus qaaday haddaba maxaa lagu haystaa saraakiisha iyo askarta NISA laga eriyay faahfaahin ayaanu idin kaga hayna wararkii ugu dambeeyay hubka cusub Soomaaliya iyo diyaaradaha isqarxiya oo lagu qabtay Puntland xilli loogaaday qorshe halis oo kooxda shabaab damacsanaayeen maamulka Puntland oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeyn culus u jeediyay kuna tilmaamay magafa siyaasadeed iyo kooxda shabaab oo dhac nuuc cusub ka bilaabay deegaanada ay maamulaan u diyaar garoobay saaxiibyaal qodobadaas iyo kuwa kale dhamaystiran aynu idin kugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya waa 7-ka bisha 8-aad ee Agoosto sanadka 2024. Mar kale kulanto wanaagsan saaxiibyaal aan ku horeeyay taliska hay'adda NISA ayaa qaaday tallaabo cusub oo lagu ruqsay askar iyo saraakiil ka tirsan hay'addaasi boqolaal askar iyo saraakiil dharcada oo ka tirsanaa hay'adda NISA ayaa la ruqsay sida ay xogaha lagu kalsoonaan kara sheegayaan saraakiisha iyo askarta ayaa sida ay xogtu muujinayso waxa shaqada looga joojiyay amar uu bixiyay agaasimaha hay'adda NISA Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalowsh kaas oo xilka la wareegay bishii Abriil ee sanadkan macluumaadyada ayaa intaas ku sii daraya in xubnaha loo eriyay in markii hore lagu qoray nidaam aan sharci ahayn iyo tuhun la xiriira in badankood horey uga tirsanaayeen kooxda shabaab kana soo goosteen ha yeeshee arrinta walaaca leh waxay tahay in dhammaan askarta iyo saraakiisha la ruqsay hubkoodii ay la baxsadeen sidaasna magaalada Muqdisho ugu jiraan sida wararku sheegayaan tallaabadan ayaa siday aaminsan yihiin khubarada amniga waxay keeni kartaa in xubnahan ay hubka dowladda ku geystaan falal burcadnimo iyo in xitaa qaarkood kooxda ay ka soo baxeen ee shabaab dib ugu laabtaan tan iyo marka ay soo shaacbaxday arrintan oo laga joogo asbuucyo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaa laga soo sheegay falal dhaca oo ay geystaan dabley bastoolada ku obeysan agaasimihii hore ee hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo haatan u sharaxan xilka madaxweynaha galmudug ayaa waxa uu aasaasay inta uu joogay hay'addan shabakada kala duwan oo dharcada kuwaas oo ka howlgala xaafadaha magaalada Muqdisho walow ay shaqo wanaagsan ka qabteen xaqiijinta amniga haddana waxaa su'aal la geliyey qaabka loo qoray iyadoo dadka dhaliila agaasimihii hore ee hay'adda NISA ay ku eedeeyeen inuu ku saleeyey kooxaysi iyo reernimo Sambalowsh aan ku qancin qaab dhismeedka NISA-da cusub iyo tallaabada uu qaaday agaasimihii ka horreeyay ayaa bilaabay inuu kala jafo dhalinyaro tiro beel ah oo hay'adda lagu soo biiriyey iyadoo qaab sharciya aan loo marin marka laga soo tago in ragga la ruqsay hubkoodii magaalada la galeen haddana waxaa jira walaac sii kordhinaya warar sheegaya in magaalada Muqdisho ay soo galeen qaar ka mid ah qoryaha shamsuutarada iyo bastooladaha aamusnaanta wax ku dila kuwaas oo loo adeegsado dilalka qorshaysan waagaag saaxiibyaal warqad ayaad nagala socotaan wararka arrimaha Soomaaliyana waa daawanaysaan faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa hubka cusub Soomaaliya iyo diyaaradaha isqarxiya oo lagu qabtay deegaanada maamulka Puntland dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxda shabaab oo la sheegay inay wadeen diyaaradaha isqarxiya ee laga isticmaalo dhulka Yemen ragga la qabtay ayaa gaaraya 7 xubnood waxaana ay wadeen hub aan nuuciisa la sheegin oo ku cusub Soomaaliya iyo diyaaradaha isqarxiya ee lagu farsameeyo waddanka Iran balse ay haystaan kooxda xutiyiinta Yemen saraakiisha Puntland ayaa sheegay in hubkan loo waday kooxda shabaab isla markaana raggii waday tallaabo sharci ah laga qaadi doono dhawaan ayay ahayd markay soo shaacbaxeen macluumaadyo la xiriira in xiriir toos ah u dhaxmaray kooxda shabaab iyo xutiyiinta Yemen taas oo shikil la geliyay in xagjiriinta Soomaaliya uu soo gacan geli karo hubka halista ah ee xutiyiinta Yemen ay isticmaalaan diyaaradahan bilaaduuliyaha ah ee laga isticmaalo Yemen ayaa la aaminsan yahay in Puntland uu ka soo galay dhanka magaalada Boosaaso waxaana xilliga la qabanayay hubka iyo ragga waday bay ku sii jeedeen magaalada Gaalkacyo iyadoo la tuhunsan yahay in loo waday kooxda shabaab saraakiisha ka tirsan Puntland ee hubkan qabtay ayaa sheegay inay tuumayaan rag kale oo hub cusub wada inay ku jiraan deegaanada Puntland welina ay ku raad joogaan dhanka kale dowlad goboleedka Puntland
ayaa eedeyn culus u jeedi madaxweynaha dawladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud heeray ku tilmaameen inuu yahay magafa siyaasadeed. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydi Dir oo wareysi bixiyay ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay magafa siyaasadeed, magacaas oo loo yaqaano ragga wax tahriibiya ee lacagta madax furashada ka qaata tahriibiyaasha kuna sugan waddanka Liibiya. Waxa uu sheegay wasiir Caydid in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isbaaru dhigtay mashaariic badan oo dhinaca horumarka oo laga fuli lahaa Puntland, wuxuuna xusay inuu u xanibay mashaariicdaasi in isagu Puntland uu maamulo. Sidoo warkuu yiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa magafe, waxa uu isbaaru dhigtay dhammaan mashaariicda horumarineed ee laga fuli lahaa Puntland, waxaana uu rabaa haddii uusan maamulayn in sidaas uu ku xanibo, ayuu warkiisa ku yiri wasiirka warfaafinta Puntland. Wasiir Caydid ayaa sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inuu jibiyey dastuurkii iyo sharcigii lagu doortay ee dalka, islamarkaana uu baabi'inayo dhammaan nidaamkii dowladnimada Soomaaliya ee heshiiska lagu ahaa. Eedeynta cusub ee Puntland ayaa ku soo aadays xilli uu go'an yahay xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka garow, waxaana Puntland ay ka baaqsatay ka qaybgalka dhowr shir oo looga hadlay arrimaha masiirka Soomaaliya. Gudaan saaxiibyaal, waa intaas wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid lamida ku kulmayna, hadduwaa la qadaro, nabadgelyo. Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, caruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fudaynta fursadaha waxbarasho ee jaamacadda Al-Azhar iyo macaadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, deeqsan waxay u diyaarisay fiisa jaban oo waqti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si degdeg ah lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 25 15 15 17 ama +21 21 23 30 27.